salaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada wararka bariga afrika waa jimco walba ku daawataan warka kalsan tv magacaygu waa kenaan cabdulqaadir xuseen qodobadaad ku daawadnataan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa ka hadlay ururka cusub ee al-saaducuun bilxaq oo dhowaan looga dhawaaqay waddamo ay ka mid yihiin soomaaliya iyo masar xaflad xil wareejina isla markaana lagu sagootinayay safiirka hore ee safaaradda soomaalida dalkani kenya danjiire jamaal maxamed xasan ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda ay ku leedahay magaalada nairobi madaxweynaha dalka ruwanda paul kagame ayaa toddobaadkan socdaal ku tegay dalka jabuuti isagoona la kulmay madaxweynaha waddanka asi ismaaciil cumar geele isbitaalada waddanka koonfurta suudaan ayaa la xiray sababo la xiriira daaweyro soo wajahday qaxootiga waddanka koonfurta suudaan ayaa 13 ka tirsan howlwadeennada qaramada midoobay qabsaday qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka bariga afrika haatanse ku soo dhawaada isagio fidsan madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa ka hadlay urur diimeedka al-saaducuun bilxaq oo dhowaan looga dhawaaqay waddamo ay ka mid yihiin soomaaliya iyo masar madaxweyne geele ayaa sheegay inuusan wax badan ka ogeyn kooxdan cusub ee urur diimeedka balse ay yihiin kuwa daba socda kooxda takfiir oo beri hore soomaaliya ka jirtay welina dhisan wuxuu sheegay in baraha bulshada ay ka arkeen kooxdan oo leh waxaan nahay dad aan dagaalamaynin oo haddana siyaasad rabin madaxweyne geele ayaa sheegay in saxaafadda waxbaarta looga baahan yahay inay fasiraad u raadiyaan oo ay soo baaraan kooxdan waxa ay yihiin maadaama ay sheegeen inaysan dagaalamaynin islamarkaana siyaasad aan damac ka lahayn madaxweynaha dalka jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in kooxdan aysan isqarinayn oo ay leeyihiin qofka noogu yar waa 50 sano jir xaflad xil wareejina islamarkaana lagu sagootinayay safiirkii hore ee safaaradda soomaalida waddankani kenya danjiire jamaal maxamed xasan oo lagu qabtay xarunta safaaradda ay ku leedahay magaalada nairobi xafladii isugu jirta xil wareejin iyo sagootin lagu macsalaameynayo safiirkii hore ee dowladda federaalka ah soomaaliya dalkani kenya ambasador jamaal maxamed xasan oo hadda ah wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda soomaaliya ee nairobi xafladan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax danjiraha safaaradda soomaaliya ee dalka indonesia safiir ku-xigeenka cusub ee safaaradda iyo xubno kale danjire jamaal maxamed xasan oo bilowgii sanadkii 2015 xafiiskan kala wareegay danjirihii hore ee soomaaliya maxamed cali nuur ameriko ayaa xubnihii kasoo qayb galay xafladan kaga mahad celiyeen muddadii uu xilka hayay saad la socotaan sidoo kale waxaa jooga cali oo ah ninka saddexaad ee safaaradda haddana qunsulna iyo dhammaan shaqaalihii safaaradda dhammaantoodan salaamay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta jawi wanaagsan farxad leh aynu ku kala tegayno anigoo gudaha gelaya xagga soo shaqeynaya idinku halka joogo kilnooga sidaana ku wada shaqeynayno haddii aladno dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaya wada shaqeyntii wanaagsaneed iyo sidii qabaatinimada lahayd professionalismka iyo habmaamuuska fiican lahayd aan ku wada shaqeynaynay waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad shaqadii sidii usii wadaysaan ood wada shaqeyn doontaan safaaradda waa ogtihiin meeshan wax ka soo bilownay meesha hadda marayso inaad sii wadaan oo sii xoojisaan oo aad halkaa kasii ambaqaadaan aan ku dhiirigelinayna challengeska iyo waxyaalaha kale in haysta waa ognahay insha allah markaan xamar joogno annagaa idiin noqonayna afriyeenno oo xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna iyo noloshiinna iyo shaqadiinna wax kasta oo idin fududa inay shaqada qaran ku haysaan inaad heshaan insha allah idin aan ku dadaali doona wasiir safiir soo ahaan jiray oo xaaladda fahansan safaaradda ku sugan yahay maanta wasiirka ah wasaaradda arrimaha dibadda yuusuf garaad waana saaxiibna professional oo waxaan dhan fahansan wasiir jamaal ayaa isaguna maanta si rasmi ah xilkan ugu wareejiyey cali maxamed sheekh cali bagadi oo sii hayn doona xilkan tan iyo inta ay dowladda federaalka ee soomaaliya ugu soo magacaabayso danjiro cusub ugu dambeyn wasiirka ayaa kaga mahad celiyey shaqaalaha safaaradda sida howlkarnimada leh oo ay ula soo shaqeeyeen kuna bogaadiyey inay si hufan ula shaqeeyaan xubnaha cusub ay dowladda u soo magacaabi doonto safaaradda dalkani kenya madaxweynaha dalka ruwanda paul kagame oo toddobaadkan socdaal ku mareeyay waddanka jabuuti isagoona la kulmay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele
madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa booqasho rasmi ah u socotay muddo 48 saacadood ah ku tagay magaalada madaxda dalka Djibouti ee Djibouti. Madaxweynaha Rwanda ayaa la sheegay in wadahadalo rasmi ah la yeeshay dhigiisa dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle, iyadoo wadahadaladaasi ay ka dhaceen qasriga madaxtooyada dalka Djibouti. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinta arrimaha gobolka. Waxaana gabagabada wadahadaladooda laga soo saaray warmutiyad ku saabsan qodobadii ay ku heshiiyeen. Isbitaalada ku yaala waddanka Koonfurta Suudaan oo la xiray kadib markii ay soo wajahday daaweeyare. Faahfaahinta warkaasi waxa ino haysa Akhra Cabdi Axmed Qarkeef. Goobaha caafimaadka ee ku yaala dalka Koonfurta Suudaan ee dagaalada baani ay ka socdeen ayaa waxa ay la kulmeen daaweeyaraan aad gabaabsi u ah oo saameysay xataa goobaha lagu iibiyo daawooyinka aasaasiga ah ee farmashiyaasha sida gaarka loo leeyahay, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha caafimaadka waddankaasi Koonfurta Suudaan. Madaxa hay'adda adeegyada daawooyinka Titor Natiyali Mooge oo wareysi siiyay warbaahinta dalkaasi laga leeyahay ayaa sheegay in xaalad caafimaad darri ah hadda ka jirto caasimadda Juba. Waxa uuna intaa ku daray Titor Mooge in tani hadda ay halis ku tahay malaayiin dad, gaar ahaan haweenka iyo caruurta sabolka ah. Dagaalka sukeeye ee ka socda dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa laga arkay inta badan qaybaha caafimaadka oo xirmay sababo la xiriira laamihii maalgashineed iyo howlihii caafimaad oo shisheeye oo waddankaasi dib isaga baxay. Iqra Cabdi Axmed, wararka Bariga Afrika, Kalsan TV, Nairobi. Qaxootiga waddanka Koonfurta Suudaan ayaa qabsaday 13 ka tirsan qaramada midoobay. Sarkaal ka tirsan qaramada midoobay ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan qaxootiga Koonfurta Suudaan ee aanan hubaysan bariga Congo in ay ku afduubteen 13 ka tirsan xubnaha howlwadeenada qaramada midoobay. Kooxdan qabsatay howlwadeenadan qaramada midoobay ayaa waxay codsadeen in loo wareejiyo dal saddexaad. Daniel Rossi oo ah agaasimaha xafiiska qaramada midoobay ee COM ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in qaxootigan ay ka mid ahaayeen 530 dagaalyahano oo degana saldhigga Muningi oo ka baxsan magaalada COM. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Bariga Afrika oo jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Tani intaynu kulmi doono warcaynkan kale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.